horta aniga waxaan cadeynayaa nimaan AT family aqoonin baa u tago wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi ninkaas reer xirsi oo dhahaya AT ayaa u tagaa hadduu aqoon lahaan laha xataa umuus tageen waraa majeerteenka iceenaya dhan asaga igu soo diray waxaa majeerteen tiktak icaayay dhan AT family baa mas-uulka ah waa ninkii gabdhaha majeerteen dhan igu diray waa ninkii anoo aan waxba ogeyn oo sheeka meeshay ka socota aan ogeyn oo tiktak ku cusub oo daahir iyo majeerteen ay isku baaba-een oo tiktak daahir iyo majeerteen dab iyo baaziin ay iska yihiin oo daahir iisoo qabta ani waa yaabane war daahir soo dhowo saxaabadada mashaamidhaakar xaaladada soo dhowo marka aniga AT family iyo saddex majeerteen iyo daahir cala soo waana okay qolku qolkee waay marka dhamey qolka yaa iska leh waa AJ family okay majeerteen dhan ninkii igu diray waa AJ family ninka gabdhaha majeerteen dhan igu diray waa AJ family ninka dacadda iska dhigay waa AJ family aniga ahaan as actually baan ahaan on my professional ama raxaweyn ha qayliso ama dara ha qayliso ama qof walba ha qayliso ama maama ha tiraahdo cuncunuga iga maqan aqoonta aniga AJ a u leeyahay ninkii AJ family yaqaana uma dhowaanayo waa xaasid xaasid dhalay oo akhsunaas ah oo dantiisa inuu kaa dhex arka moogiye wallaahi billaahi dantiisa markuu kaa dhex arko wuu kuu carab laalaadina toobigyada firi 2 milyana haystaa iyo 3 milyana haystaa iyo horta qofka ma hadli karaa horta waa ma hadli karo ilaa dad inuu isku diro dadaa heshiisiina nabadoon inuu iska dhigo ummada madaxa inuu isku geliyo anigii majeerteen inuu isku keen diro toobig dhanka kaasaa u ah aniga waxaan rabaa 1 milyan markaa haysatid sida daahir calase oo kaleta inaa toobigyo ka haysakirti meesha toobigyaa loo baahan yahay qofka in uu fustooyin dilaandilin kara aad loo baahan yahay marka ta kaleeta aan usoo noqonaya waxay tahay daahir wuxuu u baahan yahay dad la jaalanji kareeyo wuxuu u baahan yahay dad hadalka la qaaqaado wuxuu u baahan yahay maxkamad daarood in la furo waxaa loo baahan yahay dad sheekada iyo jambalada iyo waxa uu wato iyo brograamada uu wato maxkamad kaleeto ula tishtay u baahan yahay laakiin meeshiiba haddee noqoto isdhexyaac daahir maxaa ugu tagteen daahir maxaa ugu tagteen daahir maxaa ugu tagteen aniga filinka si fiican uma fahamsanayn filinka waxaan fahmay markaan arkay majeerteen dhan oo daahir la joogo majeerteen dhan oo guriga daahir calaysoo ka duulaayo markaan arkaa waxaan isdhahay adi maxaa lagugu haystay maxay tahay waxaan oo ciidana oo meesha joogo maxay tahay rag iyo dumarkan wada dudaaya oo adigu maxaa shalay lagaaga dhigaya gilti inaad tahay war daahirow inaad eer macaane waxaad u baahan tahay maxkamad majeerteen oo adiga kulaha qaqaada hadalka maxkamad majeerteen oo kula jaalanji karayso villadan hadda la sheegayo toobigyada daarood isku dirkooda leh waa bis laakiin daahir toobig markuu keeno toobig looga hortegi lahaa waxaa loo baahan yahay dad akhyaara oo sida ii sheeg sida daahir maxkamad uu iskugu magacaabay maxkamad iskugu magacaabi kara wax la falaqeyn kara ninkaan dooran lahaana aniga waxa waaye ilaahay wejiga waa daahir diini waa nin saaxiib leh waa nin tullimo leh waa nin wax fahamsan waa nin gabdhaha iskaga fogaado waa nin qiimeyn leh waa nin weligiis gabdha ceynin meeshaan la qiimeynaya waa meeshii gabdhaha majeerteen intee lagu ceyn jiray annaga maana la wareerina marka war ma annagaa waalan masacadan baa laga haysaaya majeerteenow wixii xunna wax fiican nooga dhiga wixii fiicanna wax ishag xun nooga dhiga annagoo shaatigeenna cad yahay aanta tiktok soo galnay dhiiqaadna marisayn dhiiqo guriga daahir calaso adinkaa joogo marka ilmaa lareyaalo aniga hadal waxaa kusoo gabagabeyna waxa waaye qofka maskaxdiisa ay degan tahay oo aqligiisa uu degan yahay oo sida abtiliibaan oo kale uu wax fahamsan yahay aniga waxaan aaminsanahay on my knowledge maamadan raxaweynta xataa AJ familya keenay maamadu maamadiisa xataa maaha maamada lacagaa la soo siiyey
asaakeenay wax rahaween la dhahna ma jiraan sheeko bug ah waaye maamada asaakeenay attention uu raadinayaa fuse uu ku raadinayaa wallaahi billaahi tala asaakeenay waa wuxuu shalacni uu sheekeyn jiray ma jirteen waa ku nacab yihiin isku filan waa ku nacab tahay sj waa ku nacab tahay ka kanaa ku nacab gabdhaha way ku nacab yihiin waxaa uga arsan karta daahira inaa derbiga soo saaro anaga mana warrinaysaa marka wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waa taan aidiska kici waayaayo xanuun dawadiisa la-een la iga helaayaan ku dhahay aj family waa xaasidka ma jarteen uu leeyahay waxaan dhan asaa alifay waxaan dhan asaa kriyeed garay waxaan dhan asaa alifay maamadan xataa maamo a biliif oo lasoo beygareeyey oo la keenay oo meesha lasoo gareey daahir xataa maba uusa ogeynba daahir waxaa loo keensaday dacwadii yes dacwaa meesha la keenaa laakiin filinkan filin aj family uu ka dambeeya waaye tiktok waa la wada joogaa berina waa maalin kaleeto hadalkan waa meel ku qorta cadow aan aj family lahayn ma jarteen malaha wasalaamu calaykum waa la yaabay horta dhibaato walba tiktok ka dhac daahir cali sow horta muxuu uga dambeeya waxaan la yaabay waa waxa uga dambeeya daahir cali sow ma rabo noloshiisa cimrigiisa inta ka dhiman in la ilaawo ma rabo sax waxaan uu jecel yahay sax daahir cali sow hadduu waayo cid uu fuusta ku soo riixo geesaha laga yaaba inuu kasoo xirto islaantiisa soo fariisi u yiraahdo maanta maxkamada way waalatay islaantayda wallahi halka mar aa uga shikiyay waxa ka sae mar dhow naaftiisu keen doona kaas wallahi waxauu soo riixa soomaa wallaahi bilaaku leeyahay maanta islaantaydii waa fadhida soomaaliyay maxkamadii waa waalatay maxaya sax adiga ma lagu geeyey marna maba waliba la geeyi lakin hata ipotehoya fiiri horta adiga maariya hal mid baa kaa khaldan sax adiga tiktokga caan baa ka tahay laakiin ma aaminsanid inaad caan tahay sax xasaanad baad leedahay waxaad ku jirtaa membarada culculus laakiin advantage yaa lagaa qaadan meeshaa rabta hatgin meel walba hatgin ma tegaya mar tegi kartaa ani daahir cali sow mar dambe tegaya may asaga maaha keligiis maaha meel hatgin qol soo ma lihid qol waa leeyahaa so adigu ma lihid qolkaan ha haddii ha kuu furnaado qolkaaga wixii ku imaanaya adiga ha ku yimaadaan maya ha ana ninkii qolkii igu imaanahay igu imaada qofkii qolkii igu imaan waa an muu tagaay haddii fiiri haddii aad meel tegaysid waa inaad dan aa u tagtaa hawl waa inaad kaasoo gashaa brogram sax ana meel walba iska aadaa bugtaha waa fiiri geymamka geymamka aa ciyaaraysidna sax yaree ha ciyaarin meeshaan rikor baa la ilaashanayaa tetal sax hadda haddii aad gabdho kaa yaryaroo aan caan ahayn la ciyaartid hadda caasho caraale oo gb baa la ciyaartaysoo caanbaxdoaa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 
سرينا مثل الشباب آخر كودر أديك بحكة محي أديك بحكة كوكو دامان عشعر علي إسجييو قروب بحي وضطاع عبسي عبسي هاو عارك أنا لا عبسي عبسيهن لكن واتي بي وحودا هدي داهر إيداد صوشيكتان جاك مسولي أنا قوش دي أنا دي أنا أقام مسولي مقادي وي وكاسي هدي انا هدي لو صارش تخوفك إلى جاي البحيدو وديني أنا ما أسمع فيه أديك هدا إلى واحد تعيش أكتاي أما أشك إسكبتو وديدي هدا لكن تقانو وينو في البلغة ده أنا تهي ورق علو نكو يقانان وبولك أقول الله تيابر كي كامل تقامل كي ليس لجوغي لو يقانو واحد بروبلم الله
دايرو نكان نكان يلبدو كلو ميش سارا عبد الله محكمه سيريس تعه قصلك بدنك جوجي دو قفكي قفكي كو درايا قفكي برنامج كا كانت كو درايا فيدي عبد الله واي وينا عبد الله ما راح صوح تخف على الرو عمل وحيت ما الحين ما دايرو صونا سو دو كودي هي أنا أقول لك محمد مسلي هذا كان كده شغل ما أه رمضان كي أسكت ديارني يا أقول تاي وحواي توقف كل جوعان ولا هذا أسكت كيف أسكت أبداهر سكي سلام عليكم شاتين سدو سدو ما شاء الله أظن حمانة يسوق أظن حمانة يسوق سوقتي أبداهر سلام أبداهر سلام الله على القلوب حارض كبرن والله إيش يا عبد الله جبينا جعش سودو يا وحن فاشقنا وصار سنسيك إن إذا ذا إيدان تيس سبحان الله هذا سنسيك مرونا ايه جاي وشاك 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 وسط اللي يقول ريحه فيري نجمي نجمو هي جيم كياسو درو هاي هي نقله هنا انا سو درو اي قبط اي قبط انا عبد الله قبنوا ما ابدا قبط اي قبو عبد الله انا اذا درو علي انا اسكر رعيه مي انا اسكر رعيه كان يا راس حتى شرف انا اسكر رعيه اي حجر انا اسكر راعي الله أنا أبتداهر أنا أسلم